hawsha wiilyaani go lug kumaliye kana qayb galmay waxa ka tirsan yahay xukuumadii Soomaaliland qaar kamida oo wasiirki madaxtooyada iyo ki warfaafintuna waxay bay ilaahay baa cidii ka hadasha la xiro maxaa lagu micnay kara marka dareenka waxayna ka wada tirsan yihiin xisbigii kulmiye ee dalkii hoggaaminayay macnaheedu waxa weeyaan qof badda miirkiisa gaarka ah ku hadlaya waxa weeyaan iminka waxaan maqlay golaha wasiirada si qarsoodi ah ansixiyeen oo arrinta baarlamaanka baa loo gudbinayaa barnaamij wax loo gudbinayaa wiilka soo socda seen maqlay madaxweynaha tagaya la igu yiri wuxuu oranayaaba la igu yiri odaynimadaydi igu aamin adeer odaymaha lixdankii baan odayaa aaminoo odayaasha xabad bay nagayeen oo kontan kuma naga dhimatay odayda mar odaynimadiisu ku aaminayna ma jirto adigana odaynimaan kugu aaminayna ma jirto sharcigaasaanu kugu aaminayna madaxweyne siilaayno haddaa sharciga ka talabado waynu ka wada tallaabaynaa qof walba sharciga hadduu ka tallaabo qof shaqasi unbuu noqonayaa oday lagu aaminaya ma jirto odaynimadaada gurigaaga la tag laakiin qaarkan iyo caalamka lagu dhiibay waxa weeyaan sharcigaad ku ilaalinaysaa nabadgelyadooda ilaalinaysaa sumcaddoodaad ilaalinaysaa ciidan shahi uma keenaysid ciidan shahi uma keenaysid ciddii doonta lacaga ku shubato waxaan maqli nin baa wuxuu yidhi hubanida adaadii fadhida adari hoosteeda haddaad oliga jaad loogu shubin waa afkala qaad haddaad oliga jaad loogu ridin waa afkala qaad haddii wixii nimanka madaxda Soomaaliland ay noqdeen haddaad oliga lacag loogu ridin waa afkala qaad hadday noqdeen maxay noqdeen niman lacagun kishada ku qoranayo lacagun kishada ku qoranay hadday noqdeen de mas-uuliyad maaha siyaasi waxaan lay ka waan tooba waxaan lay ka waan tooba waxaan lay ka waan tooba baarlamaanka waxaan faraya gudoomiye saleemaan uu ka mid yahay cirka uu ka mid yahay arrintaa marka laydin kaaro dib igu celiya xukuumadda waxaa tiraahan arrintaasi waa khiyaamo qaran mana yeelino ciddii baarlamaan ka mid ah arrintaa ansixiso waxay u muuqanaysaa cid lacag qaadatay ma noolaanayso waxay u muuqanaysaa inay inuu ummadda cuqubadeeda ku dhacayso habaarkeeda ku dhacayo halganka dambe la gelayay ciidankaashay inuu kooda keeneen caqabaaqa kamada ka dhalaysa ku dhacayso xarunta kaga bukoonayso xaasadka kaga bukoonay lacagta caynkaas waa lagu go'aa lacagta caynkaas ha qaadanina dalkiina ha iibinina calankiina ha iibinina kninowna lacag intaad qaadato ciidan shisheeye inaad inoo keento inoo gubayso ha ku talagelin haddaad saas yeesho waxa weeyaan aday kaa go'antahay caruurtaaday ka go'antahay waxay xaaskaaday ka go'antahay ehelkaagay ka go'antahay naftaaday ka go'antahay